madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wufdi ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa maanta si ballaadhan oo maqaamkeedu sareeyo loogu soo dhaweeyey deegaanka gobolka Tugdheer iyo degmada Burco. Madaxweynaha iyo wufdidan ayaa lagaga hortagay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, gaar ahaan deegaanka kala sharka maamulka gobolka Tugdheer, maamulka degmada Burco, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, madax dhaqameed, shaqaalaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kaleeto shacabaad u tiro badan oo ku gaashaamnaa calanka qaranka Soomaaliland. iyo sawirka madaxweynaha ayaana wufdidan halkaasi ku qaabilay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa markii uu soo gaaray goobtaasi waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiintan iyo sidoo kaleeto shacabkan kala duwan ee soo dhaweynta uu sameeyey. shacab, mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto gaadiid aad u tiro badan ayaa madaxweynaha iyo wufdidiisani u soo galbiyey gudaha degmada Qoyta, halkaas oo dadweynaha deegaankaasi ay madaxweynaha iyo wufdidiisa ugu sameeyeen soo dhaweyn. intaasi kadibna wufdidani ballaadhan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u soo kicitintay gudaha magaalada Burco. jidadka waaweyn iyo sidoo kaleeto sharciyada magaalada Burco ayaa ahaa maanta kuwa ay tuban yihiin dadweyne kala duwan, kuwaasoo u diyaarahaa soo dhaweynta madaxweynaha, iyadoona ay si weyn uga dhex muuqday soo dhaweyntani laamaha dowladda ee kala duwan iyo sidoo kaleeto hawlada nadeedu. madaxweynaha ayaa waxa uu soo gaaray xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco, halkaas oo ahayd maanta goobtii u darbanayd in madaxweynuhu kala hadlo shacabka kala duwan ee reer Burco soo dhaweynta ku qaabilay. markii madaxweynuhu halkaasi soo gaarayna waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ugu horeyn maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kaleeto bare saabka gobolka Tugdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hadalay halkaasi ka soo jeediyeen waxay madaxweynaha Soomaaliland ku soo dhaweeyeen magaalada Burco, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay shacabka kala duwan ee magaalada Burco. Soomaali ahaan walaato dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha badan u soo dhaweeyey madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo, aad baan idinku mahadnaqay. taariikhda inta la og yahay waa soo dhaweyntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd. soo dhaweynta maanta u samayseen madaxweynaha qaranka, wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo, waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolkii Tugdheer, gobolka ragga Soomaalida, waxaanu dheernahay wixii ilaahayna dheereysiyey baanu dheernahay. ficaankaa ma aha madaxweyne, halkan maanta aad joogtaa waa Burco, waa gobolkii Tugdheer, waa halka madaxweynuhu uu ka tis qaado. warna miyuu keenabeena astu raacday ana nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa madaxweyne Burco waa taa. haddii lagaaga sheekeynayay, haddii lagulahaa Burco ku soo dhaweyn mayso. dadweynaha waxaan leenahay inaan idiin mahadnaqo, annaga ceebtii baa naga furateen, idinkuna wixii ahaydeen asal u lahaydeen iyo gobonnimadii baa muujiseen. cid nala tartamaysaa Soomaaliland ma jirta, waa miyay jirta? maalin xun baan nalala tartamin oo maalin wanaagsan baan nalala tartamin. ku soo dhawow gobolka la isku halleeyo, ku soo dhawow gobolka ragga, ku soo dhawow gobolka murtida, ku soo dhawow gobolka geesiyaasha, ku soo dhawow gobolka mujaahidiinta, ku soo dhawow. madaxweyne waan kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad noogu timi. waxaan runtii halkan mahad aan la soo koobi karayn aan uga soo jeedinayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Tugdheer, min karagsharka ilaa magaalada Burco iyo inta ku hareeraysan. soo dhaweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aynu u soo dhaweynay ama u muujinay madaxweyneheena qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto caafimaadku iyaguna halkaasay ka hadlay waxay shacabka kala duwan ee reer Burco si weyn uga mahadnaqeen soo dhaweynta ay ku qaabileen wafdida madaxweynaha. Burco maanta waxay xasuusinaysaa inay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay in mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay aadna ugu fiican tahay. aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin hablihii xaruntan
أساك مركي مدحوينها اللسو ويمين هالكي وقو الرسي كورا كلمي ايو بحق ان اصوري سلادين تا عقاشا ورورادا اللي يرادا حبلاها ايه انما دا ادي ادي ادادوينها قودحان تود با ايان ايان ايدوكو مهد نقايا انا قلفت ايدا انفان ايقو فلان ويهيت هاي انا قوه رير برعاة madaxweyne waxa halkan maanta ku arkayseen indhahaaga magaalada Burcon loo kala harin iyadoo mid ah mucaaradii muhaafidka lahayn ayaa dhamaan gabaa furan ku soo dhaweeyay maanta ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasii kala hadlay shacabka tirada badnaa halkaasii ku soo dhaweeyay waxa uga mahadnaqay soo dhaweynta ay ugu sameeyeen magaalada Burco isagoona tilmaamay maanta waa maalin barakaysan maalintii uu dhashay nabiga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa mawlid nabigi oo burcana fagaalahan isugu timid oo ilaahay halkan uu qalbi isugu keenay waa ilaahay mahadii ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore mar labaadka waxaan idinka mahadnaqaynaa sida hore loo sheegayba maanta soo dhaweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala harin marka la leeyahay madaxweyne soo dhaweyn madaxweynuhu hebel maaha xisbi gaar ah maaha waxa uu saastaantii qaranka qarankiina soo dhaweynaysa dhammaantiinba waa ku mahadsan tihiin waa wad hebelaysa meeyarku wuxuu waa magaaladii ragga waxaa ku daraya waa magaaladii ragga iyo haweenka qaaliga Burco ugu dambeyntii soo dhaweyntan ballaarin ee shacabka kala duwan ee reer Burco ku qaabileen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale wafdidiisani ayaa ahayd mid ballaarin isla markaasina ay si weyn uga shaqeeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Tuudheer iyo kuwa degmada Burco waa Khalid Bakayle wararka muqbaahiya caalamiga Star TV Burco